albaabka ayaa la ii soo gargaraacay anoo gurigayga jiifo. Markaan carro albaabka furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad duul Allah u naxariistay oo shahaadinayso, iyo ciyaalkeeda oo ooyayo. Okay, marxuumad luul, markii albaabta lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad luul. Maxay marxuumad luul, sidee xaalkeedu ahaa markaas? Markaas waxay ahayd qof guban oo dad ku yaalo oo shahaadinaysa oo dhahaysa ya caawiya. Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa? Ya caawiya, eeddo ya caawi, laa ilaaha ila allah, intaasay ku celcelinaysa. Maxaad samaysay adigu marka talaabadii ugu horreysay aad qaaday, maxaa u sheegay? Talaabada ugu horreeya aan qaaday waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen, oon iri ciyaalkayga qabta ciyaalka intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baawureyda ahayd aan ku iri, gabadhan intaa ku fiirsanne gaari ama mooto wax noo soo qabta. Markaas okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacdaysa xaggee geysay? Mootada anaa raacay iyo wiil kale. Haddase wiilkan ma aqaano sababtoo ah waan nahay. Waxaan geynay isbitaal annaga agtanada oo la yiraahdo Caalami. Okay. Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa. Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye oo wadan kara soo ma. Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay, inaad mooto saartay ka sokow. Caawinaad kale aad u samaysay ma jirtaa? Caawinaad kale u sameeyay waxay ahayd waxay markaas suganeed jalbaab oo dharka kuwana. Marka maadaama korkii ay dab ku yaalo, waxaan is iray wuu ku dhigaa jalbaabkan mara baatiya inta soo qaadan ku daboola cawradeeda. Markaas okay, marxuumaddu mootada mayada lugaheeda ku fuushay mise inta la qaaday baa la saaray iyadoo bilaa tabar? Waa dow sheeg. Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka soo garaaca iyada caawinay. Way kori weyday, macnaha fariisa markii la yiri mootada kor ma kori karaytir. Okay, cusbitaalka markaad u qaaday oo aad cusbitaalka geysay, wax hadalaho ay kuu sheegtay ma jiraa? Kama dow sheegato jiro? Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhahaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan. Ku celi maxaa tiri? Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku iri dhib looma dhinto, ajala loo dhinto. Ajala loo dhinto, ha.